كل أنا بون داو ديال ملك استاد نجد داو نيسان يقوم كاستاد كسوقنتين كسور دوادا وروح عندي ديجا إني سمعنا ذي عالمك وركوا حاول ديجا يمنا يا تي في جيستا استوديو سو كل ياي بقال دار جيسا وركا وحيد لص عد سين جيسا أنا قولي لا دم فرحة قط بدا عندي دين هاي نكون وضو دور كورونا وحا كم إذا maamulka gobolka sanaa ayaa guddi u saaray kurma loo fidinayo dadka ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobkii dhawaan ka daay muralayda gobolka sanaa kala wakiilada Soomaaliland ayaa ka warbixiyay waxqabadkoodii tan iyo intii la doortay xuquuqan insaanka Soomaaliland ayaa ka deeriyay xaaladda Soomaaliland ee xuquuqan insaanka gabadh u dhalatay dalkaasi South Africa ayaa ku guuleysatay tartanka quruxda adduunka. Xukuumadda Saudiga ayaa ogolaatay meheradaha laga cunteeyo in rag iyo dumarku albaab kaliya ka wada geli karaan. Dawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin aynu ku wada u door korroon. Imikii haatanna qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan intaynaan guuda gelin. قد بدأ فافاين تودا قدر حيي سيسه